وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بدوي كفتروا ده وسوك هاي درا يعني وضي موسى. وضياش أنا لدي مي يرتوك يراها. الكلام روح عنه ما توني من كوميشن كي يصدق هذه مشرحة بقى. أنا فرنتي ودن بيسكوا رشيد دور الشضة. عنه هالكلام لما الشعب الصومالي الآن وجود بينه. gaar ahaan inta codaynaysa marka koowaad campaign-kii doorashada ama ololihii uu dhammaadayo shalay buu ku ekaa marka tartankiina uu dhammaaday hadii campaign-kii dhammaaday tartankiina uu dhammaaday saddex xisbi waxa loo sameeyay in la tartamo intaynu campaign ku jirnayna waxa dhibaato weyn oo dhacay ma jirin ولا جاي أمريكا قال كل دقيقة على طوري وحكومين الآن حسب الساعة وضي قال أنا أضع عضنا حفيزيو لدباتي وحكومين بيحيانو لكن الله يقول بحد هوش ولا حي يوحي داعي وهان قبائل سوينا قسم ونبيلية كان بيك إنه ولا ماذا وعندنا إن واحد حاول لأن المواد كستاين وعد كيس ليبتو إذا نعد ترتمي ماش وادنكو حق وحuu leeyahay hal cod codkaana waxaan doonaynaa in si nabadgelyo ah ku dhiibto xisbigu doogana ku taageero hadduu kulmiye taageerayo hadduu taageerayo hadduu wadan taageerayo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliland ee codaynaya inay marka hore nidaamka doorashada ee u dejiyay commissionku ay ixtiraamaan oo kuyuga la ixtiraamo aanu qofna qof dhaafin saacadaha loo gooyay in la codeeyana la ixtiraamo oo 6 ilaa 6 dadka waayeelka ee la sheegay iyo qorshe loogu talagalayna aynu aqbalno oo inaan wax murana ka keenin talabaad wax tartan oo dambe naga dhaxeeya saddexdeeda ma jiro go'aanka shacbiga leh 13 November go'aanka shacbiga leh عدة دورة تامة مدحوينة دفن كنا قناص حسب الدورة نقطة مركا قوان كان الشعب قاله تانا أكسونا وأنا جوري كتبوا ديو قوان شعبي من قنا إياه كوميشن كه وهو يقولوا يستي تلابين كهري دورة شطة لما أنتود وحين له قبر يا جنا إنه نبت قليو إنه يقولوا يستأسين نبت قليه ما ملك دورة شطة يسوع صارست النتيجة إذا ماذا قارنك كل الدول مرة ما هذا قينا والنبت قليل الآن دورش ما قبسومش يوم الدور كإلي يكارين تإلي إنه السويدة أماك قبض دور الشطة هذه أذبان ما هذا قينا لما تدعي ماذا كل الدول وأنا بدعيننا أرنت فرقينته دور الشطة Somaliland أرسلنا بالله قبل كرمها Somaliland دور الشطة واحد كقوانين سادل كده ضل كلا يحدود كلا كقبل ما يسوق وهيدون يسد دور الشح حرة أو حلالة والنبي تقرياني قبض فرجليش الشيء وصيد الجسر الشيء بوتلاند أي كل واقعين برلمان كودا مدة بوتلاند ده inay faragelinayso doorashada Somaliland talaabadaasi markii hore beesha caalamkana uu sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad beesha caalamku inay arrinta la socoto talaabada ku habboon ka qaado oo soo jeedinayna Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelyo ku dhacdo inay dalkeeda iyo xuduudkeeda daafacdo xaq u leedahay laakiin mar walba waxaan ku horeysiinaynaa درس وناك يشار نمو هذا هالكاس هو دافته سمعنا أن حق بولا هنا درك يدافع ده دور الشديد أنا عايزين نبتقريه كل عضو حنو باقي نمر لبعض يعني أنا تاسين بوفر جرين وحيد خسارة كي مدنا عندي قرد هذا سمايسي أي قاعدة دونتا وحنو باقي الشعب السومالي الآن أنا كقعد أيام نبتقريه المواطن كستا عدكيس آن الله بصامن مدة لو ترجع يقعد أيه
inaan tartankiina uu dhammaaday oo axsaab tartamaysa aanay jirin oo gacmaha iyagoo is haysta oo wax calaamada sidan oo xisbina ka muuqan inuu yahay inuu codaynayo wadani inuu kulmiyo codaynayo iyo inuu wadani codaynayo midna ka muuqan wax calaamada sidan muwaadina ayaanu doonaynaa si nabadgelyo inuu dhacdo nabadgelyo idinku baaqaynaa doorasho nabadgelyo baan idinku baaqaynaa codayn nabadgelyo baan idinku baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland doorashada aynu qabanaynaa sida la sheegay waxay imakaba u keentay Somaliland magac weyn inuu doorashada kaliya qabanayno oo si xor ah u qabanayno caalamku wuu soo wada jeedaa saxaafadda dunidu waa soo jeedaa wargeysyo badan oo dunida baa doonaya inay wareystaan axsaabta maanta ama madaxdooda waxay la tahay hadaynu dee raacino inay nabadgelyo ku dhacdayna wax badan bay ka tari doontaa arrinta ictiraafka aynu doonayno waxaanu doonaynaa dawladdii timaadaaba dawladdii ictiraafka inay noqoto haddii ilaahay ka dhigo dawladdii shacbigeeda horumarinaysa inay noqoto aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland fariinta inay istaab qaataan baanu ugu baaqayaa